مدحوينها جمهورية فدرال كصوماليا حاسن شيخ محمود ايا كلا وحاو كلا قاتل مقالدة ادي سببا يا عاصمة دالك ايتوبيا مدحوينها دالك كينيا ويليام روتو لابد مدحوينها ايا وحا اي كوضا هدلين اريما دورا وقصية صوماليا يا كينيا وعانا وغورين مدحوينها جمهورية فدرال كصوماليا حاسن شيخ محمود وديقيس دالك كينيا لودا قيا دادالد دولد فدرال كصوماليا كوا دان حاسلين تا ايا هرمارين تا دالك غارهان هلغن كاسكودافكا عيدا مدى يا شعب كصوماليا day ka wadaan dalka kaasi oo laga xoreynayo al shabaab sidoo kale dhankiisa madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in dalkiisa uu si buuxda u taageerayo kamid noqoshada Soomaaliya ee dalada bulshada bariga Afrika isagoona tilmaamay in dalkiisa ay saameyn toos ah ku yeelanayso xaaladda Soomaaliya muhiimna ay u tahay xasiloonida gobolka labada madaxweyne ayaa intii uu kulankooda socday waxa ay iska xog wareysteen xaaladda gobolka iyo caqabadaha jira iyadoo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu sheegay dhigiisa dalka Kenya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in ay ku shaqeynayaan aragtida Soomaali heshiisa dunidana heshiis la sidaas awgeedna ay mudnaanta siinayaan yareynta khilaafaadka iyo xasilooni darada gobolka Mareen Cali Noor Maariza CBA TV Muqdisho ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagu la wadaag qaybta faalada mahadsanid واو اصبر كيسو في عايز احيو ما تكيش يا سماه ما شاء الله صح ما عادكوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها